سألك سكار الحولي هاي وقف دمرة وحيلا ده هاي وحالا يلقبها حاسك لي حاسكي كلي ننك يقع يا حانون ستي ما القرآن سارة اللقي وحباك كهد لي أو حيدة ناكتي كلي حاسكي كلا نسحرتي أنا قلنا وحاس ما سمعين ننك يقع وحي وعلا دعي وفكرة دي بوكوي كدا دعي واركي وكدا دعي سوى ناكسان إلا ما دقمو arintaas baan tala uga baahan labo midba mid mid waxaan dhaylaa si guud oo waxaan shayaatiinta ee dadka ka hadla markay hadlayaan warkooda in la rumaysto ma banaana wixii aan cadayn dheeraada loo helin oo xujiyo daliil ku filan oo la taaban kara aan lahaynin laba labadaba waa marka koobaad ee ninka meeshan ka hadlaya ama naagta meeshan ka hadlaysaay waa qof faasiqa oo muctadi ah wuxuu ku soo xadgudbiyey qofkan uu ka hadlayo waa dulmiyey dhibkan uu geysanayaa miirkiisii buu wax u dhimayaa isagii buu garashadii ka qaadayaa qofka waalaneen mukallafka ahayn buu ka dhigayaa qofka daalimka ah ee xadgudba dadka naftoodii maalkoodii cirligoodii dhiiggooda ku xadgudbaayay waxa ugu yareen noqdaan fusaaq way hadday muslimiin yihiin gaalna waaba noqon kara qof faasiq oo daalim oo muctadi ahna warkiisa in la aqbalo qur-aanka alleena waga digay yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu iska hubsada mid labaadna in loo qaato lamaba ogolo oo shaytaanku wuxuu ka shaqeeyaa isku dirka dadka ilaahay baa ina shaytaana yanzagu baynahum dadku isku diraa muminiinta si gaar ahna nabigu wuxuu sheegay isku dirka ugu badan ees ugu jecel yahay reer dhisan inuu dumiyo iyo ninay xaaska inuu isku dira way shaytaankan laga hadlinaya waran la leeyahay wuxuu gudanayaa fariin iyo shaquu qabsanaya lagaba yaabay inuu uga weyn tahay tii qofkan uu dhibaya uu ka hadlayahay dad buu isku dirayaa dad buu isku dirayaa dhiig baa u daadanaya guryaha u dumaya wixii uu shaytaankaasi qofka dhibaya rabay baa laga shaqaynayaa marka junuud uu ku shaqaysanaya ha noqonina oo shaytaan inuu yimidba meesha inuu isku kindiro warkiisi intaa rumaysataan ha u kala dhimanina ninka ay xaaskiisana waxaan dhihi lahaa sharcigu xuduud iyo xuquuq buu idin faray faasiq ama shaytaan shaqadii nin haya oo shaytaan shaqaysanaya inaad sidaa samaysaan ama reerkaaga xuquuqdii iyo waajibaadkii lagu lahaa intaa rumaysato ma banaana gabadhana waxaan leeyahay ilaahay baa ciwad khayr qaba siin doona hadday sii sheegaysa run tahay inana waxaa shaqo ku lahayn